calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subskribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka duhurnimo e calansida mediaadlhadagu cusubtaeaao wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo arbaca ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadland nala jooga xog xasaasiya xilka qaadis culus oo qabyaaladaysan ayaa la sameeyey taliyaha ciidanka xooga dalka jeneraal odhawa yusuf raage ayaa xilka ka qaaday taliyihii guutada tobanaad ee qaybta aaad ee ciidanka xooga dalka jeneraal maxamed cali cadow sanka isla markaasna lagu tilmaamay xilligaani xilka qaadistaasi mid ay tahay mid loo beegsanayo dana gaar ahi digreeto ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa xilkaasi loogu magacaabay korneel cabdirashiid saciide cabdi gooje oo muddo dheer ku soo jiray arrimaha ciidanka ka hor intii aan xilka laga qaadin jeneraal maxamed cali cado ayaa loogu yeeray magaalada muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay uu kusugnaa ujeedka xilka looga qaaday waxay ka dambeysay kadib markii lagu soo eedeeyey inuu kulug leeyahay musuq maasuq lagu eedeeyey maamulka gobolka gedo ee dowlada federaalk soomaaliya saraakiisha kale ee musuq maasuqa lala xihiiriyay waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka xasilinta ee gobolka gedo bakaal kooke ma cadda in musuq maasuqaasi lagu xelay iyo in kale تاني <applause> ايا كو سو اذي ساحل لقميس دي حل كقاديس لغو سميه قدومي ها قبل كقودة اي دولة دا فدرالك سوماليا عسمان نور حاج معلمو او لغو اي دي يي لا أن لاان ايو عباشو اي كسو قد بيين داد كا ديگان كاهي ورقادة او سو ساري وزير كوحيغين كاريمه جبلان عبد الرحمن محمد حسين ها أنا كمد اهي مسؤولين تدولة دولة دا وكيل كا قبل كاكدو ايا احمد بولة قراد لوغو مغا عاوي انو نوغدو ميها عصوب اي قبل كاكدو سيكستابها اها تا دولة دا فيدرالكو سوما عاليا اي دي يي اي بيك هاي سراكيشا كجر عيد مدى قلب كسيدة إسلام ركاسنا قبيل أهان لو بيكسان أيو سراكيل سرسري لنا عكال عمر فينيش أو دقالة كرادين أي الدولة دي سويدن أيو أرنتي كدن بيسي أو لو غادي قدومي هاقو بالك عمر محمود محمد عمر فينيش أو سيدة وكال أهدوغا مقالة دو مغدشا ياو كولان حساسي أو كولا قاتي حفيز سفير كوحيقين كي سويدن أي سوماليا gabadha lagu magacaabo betra cumar finish ayaa safiirka kala hadlay dhaqaalaha ay dowladda sweden aysiiso dowlada soomaaliya gaar ahaan midka ay ku taageerto gobolka banaadir ee uu mas-uulka ka yahay labada mas-uul ayaa isku raacay in la dardargeliyo mataaneynta labada magaalo ee muqdisho iyo cottonburg iyada oo guddoomiye finish uga mahad celiyey safiir ku-xigeenka tababarada ay dowladiisu ay siiyaan shaqaalaha dowlada hoose sidoo kale waxaa kulankaasi diirada lagu saaray kaalinta ay dowlada sweden ku leedahay dib u soo laabashada dalka midaasi oo uu maamulka gobolka banaadir u sheegay inay qeyb weyn ka qaadanayso horumarka gobolka banaadir iyo guud ahaan dalka safiir ku-xigeenkii sweden ee soomaaliya ayaa dhinaceeda ballan qaaday inay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan shacabka gobolka banaadir iyadoona maamulka gobolka ku bogaadisay howlaha ay bulshada caasimada u hayaan kulankaani ayaa imaanaya iyadoo mudooyinkii dambe maamulka gobolka banaadir lagu dhaliilo waxqabad la-aan caasimada xili ay malaayiin doolar oo mucaawinooyin ah ay ka dalbadaan dalalka beesha caalamka marka laga imaado canshuurta ay ka qaado gobolka oo la sheegay inay dib ugu soo noqoto dhinaca kale dalal ay soomaaliya ku jirto oo cod ku waayi doono u n-k qaramada midoobay ayaa sheegtay in sagaal dalo afrikaan ahi oo kamid tahay soomaaliya lagu leeyahay lacago ay bixiyaan dalalka xubnaha ka ah u n-k sidaas daraadeed da ay meesha ka bixayso xuquuqdooda dhanka codeynta ahi ee qaramada midoobay waana haddii ay bixin waayaan lacagta laga qaado dalalkaasi ee loogu talagalay in lagu kaabo miisaaniyada howlgalka qaramada midoobay wadamadan ayaa laga doonayaa inay bixiyaan lacagaha lagu leeyahay soomaaliya waxaa lagu leeyahay hal milyan afar boqol afartan iyo afar kun oo doolar waddamada kale ee loo haysto lacagta waxaa ka mid ahi iiraan oo laga rabo inay bixiso lix iyo toban milyan goonka oo ka mid ahi oo sagaashan kun lagu leeyahay zimbabwe سيدات ان يكون كون ايا لغو لي يهي جمهورية دبر تماها افريكا لباتان يساقال سود سودان لبية لباتان كون ايا لغو لي يهي نيجر لح كون ايا لغو لي يهي كومورو سيدات بقول تدوات ان يكون كون جزيرة دا ساو توما وحا لغو لي يهي سيدات بقول لباتان يساقال كون ايا ليبيا او لدونا يو اي بحيسو boqol oo kun oo dolar qaramada midoobay ayaa sheegtay ciddii lagu leeyahay lacag deyn ah islamarkaasina aysan ku codayn doonin qaramada midoobey hase ahaatee soomaaliya haddii aysan lacagtaasi bixi wayso ayaa ah inay waxba cod ahy ku lahayn qaramada midoobay fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiga raisul wasaarihii horeee soomaaliya xasan cali khayra hadda ahna musharax mucaarad ayaa wax badan ka oga ciidamada lagu laayay dalkaasi etoobia كدي مركي أسيجا أنت أو حل كهاي لقاضي عيدا مو بدن هذا بس سؤال بدن حسن علي قيرو محاد كأوكت هاي عيدا كلو قاضي إلتيري يا فضلا لاحظ الوالدين تأويلش وذا كم قيهن إسلام مركي أسيني إلين تكوبنا عيداً كلاو قادي إلي دولة دو فدرالك سوما بيني سيسي دا كلاها دي لوفا سيران إن عيداً كاسي لو قادي تاوبر وحا دل كلاقا قادي حلقي او الوزارة ها أها حسن علي غيره وحا نداد إسويدينيان اسوي يان إلا إيها دا أو أغا هدلي واي ايه ونقان عي والدين تي آي كمقان ويلا شودا حسن علي خيري ومشرح تاقن حلقة وصرية وحانا وحانة لغة سوغية انوارين تاني وحا اوكو اوكي هاي شيء امد صومالية كما سوغيان فهد ياسيني مدحوين فرماجي ان اي وحو شيء وحا كاكو ان ان اي امصنادان تن ايو انت اي حلقة كده جيان مدن حسن علي خيري فضلا وحا اتك هاي شيء اوكي لشلو قاضي الاتريا وحانا لغة سوغية جوابها سؤالها سو <سؤال> كوا إمي ستيرا عيدا كتب بركة لغو قاضي دل كاسي لتريا لبيا قلي هشيس كان لغو قاضي حفيس كادا أو جي هاي سدح يا بحينا يه قرشات كتب بركة عيدا كلاو قاضي لتريا أفر وا إمي سمودد اللغو تلقلي إن أي صوت تب برطان إلمه صوماليك ولي مدى عين عيدا تب بركة مقان مدد كبدا لواس أنا وحانا إن تبدا عيدا كصومالي دي تب بركة لغو قاضي دي بدا آيكو جيرين لح بلود إلا طبان بلود madaxweyne farmaajo ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey oo dhowr jeer ku tuntay dastuurka dowladda federaalk soomaaliya waana madaxweynihii ugu horreeyey ee gala khiyaano qaran oo aada u weyn

لنا عكلا جود لابي أو حلبان وكل كل ما يمقاله المقدسه مدح وين هاد الدولة علي يتكير شبه عبد الله يحسين جود لابي أو ولي كل سكان مقاله المقدسه يا كوضع كل ما سياسة ريت الله جهد ليه حالة ذلك يا رماه الشبه اللي جود لابي يا هوي جو كده جي هاي المقدسه كقابل خارك ميد أي حلبان هذا بارلوان كسوم عليه كسو جيدة ديجا أنا ده ما ملك أهان هيران كل كايا أحمد إسحق ورئيس ورئيسي أهي يسلا أي حلبان هذا أقول تجين مدح علي جود لابي kadib labada dhinac ayaa ka wada hadlay arimaha hirshabeelle gaar ahaan xiisada ka taagan gobolka hiiraan ee ka dhalatay doorashadii hirshabeelle ee lagu qabtay magaalada jawhar xildhibaanada iyo madaxweynaha ayaa isla meel dhigay in ay muhiim tahay in lasoo afjaro xiisada si looga wada shaqeeyo horumarinta hirshabelle sidoo kale labada dhinac ayaa kulanka kusoo qaaday xaalada dalka iyo sidii xal mideysan looga gaari lahaa doorashooyinka dalka si kastaba cali guudlaabe ayaa kamid ahay madaxda maamul goboleedyada ee daabacsan dowlada federaalk soomaaliya marka la eego sida loo wajahayo doorashooyinka dalka cali guudlaabe oo ah madaxweynaha hirshabelle oo wax badan ku fashilmay islamarkaasina maamulka hirshabele gebi ahaanba aad moodid maamul aan shaqaynin akursigahirsabe dhinaca kale maxay ka wada hadleen ra-ysul wasaare roble gudoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeele cabdixakiim lukhmaan xaaji muxumed oo maalmaha kusugan magaalada muqdisho ayaa xafiiskiisa shaqo ku booqday ra-isul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble gudoomiye cabdixakiim ayaa ugu warbixiyey ra-isul wasaaraha xaaladaha guud ee dowlad goboleedka hirshabelle waxa uuna ugu mahad celiyey dowrka lama ilaabaanka ah ee dowladda federaalk soomaaliya ka qaadanayso taageerida dowlad goboleedka hirshabelle ra-ysul wasaare roble ayaa ku booriyey guddoomiyaha inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada deegaanada maamulka hirshabelle madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaabi xuseen oo isna kusugan magaalada muqdisho ayaa dhankiisa kulamo looga hadlayo xaalada siyaasadeed ee dalka ka wada magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee madaxda ugu sarraysa hirshabelle ayaa caado u ah inay muqdisho iska fadhiistaan islamarkaasina maamulkooda soo cidleeyaan maamulkooda ayaa ah maamul magaalo ka magaalo laysaga gudbi karin islamarkaasina ururka shabaab ay gacanta ku hayaan على سندي ميديا ويا ما ورر حقيقة <applause> كسلسًا سر قرصون ورر دق دقة فضلًا نلاقيه وسبسكرايب صار تكنال كينا هدي على موضوع سوفت مع السند